salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barta aad nagala socotaan maanka youtube, sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta facebook. aanu ku leenahay ee cabaas curush. maanta waxaan idiinaynaa sheekadii kun iyo ku habeen qaybteydii toddobaad. waxa ay noo maraysay sheekadeennii ninkii kulumaysatada ahaa iyo shifiqiisii dibadda ku duurtay markii afaraad, isagoo markaan alle ka baryay bisinkan u qabtay. kadib markii uu cabaar shabaqii badda ku jiray, ayaa waxaa ku soo dhacay santuuq aada u culus, weliba culayskiisa aada u daran yahay, ilaa uu ku sigtay oday huriga oo saaraa inuu la gadoomo. kadibna odaygii wixii tabar alle uu siiyey iyo juhdigii iyo awooddii intuu lahaa ayuu ku bixiyey, sidii oo usoo bixi lahaa waxaas culayska badan ee shabaqa ugu soo dhacay. balse waxa uu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran, iyadoo uu ku xiran yahay faraantigii nebi Suleymaan. waxa uu isdhahay, maanta calafkaaga ayaa sidaa noqday, ee sanduuqan qaad, ee gey suuqa maarta iyo dahabka lagu iibiyo, waa intaasoo quudkii maanta ee kaaga soo baxday. balse markuu isdhahay qaad, ayuu qaadi waayay culays daraaddiis. markaas ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxa culayska badan ee ku jira sanduuqa. kadib mindi uu watay ayuu la soo baxay si uu u furo sanduuqa. sanduuqii waa uu furay, balse waxa uu noqday sanduuq ay waraa. ninkii isagoo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo baxay xoogaa qiiqaasu marba marka kasii dambaysa xoog sii yeelanayay, ilaa qiiqaas daruuraha isku shareeray. odaygii maskiinka ahaa aad ayuu ula yaabay. kadibna qiiqii ayaa waxaa isku bedelay cirfiid aad u weyn. cirfiidkaasoo madaxiisu daruuraha ay taabanayaan cagihiisana dhulka ay yaalaan, wuxuuna lahaa madax sidii qubada aad u yar, gacmihiisuna aad u waaweyn yihiin, lugihiisana aad moodo derbiyadii dhufayska, afkiisuna aad u dheer yahay sidii gantaalkii, ilkihiisuna aad u burburan yihiin sida dhagxaantii, madaxiisa daruuraha marayaan, cagihiisana dhulka ay yaalaan weyna daraaddiisa. waxaa ka muuqda boor iyo busaarad aad u badan, isaga oo laga soo bixiyey badda. haddana waxaa saarnaa muuqaalkiisa boor aad u tiro badan. markuu odayga kalluumaysatada ahaa arkay cirfiidkan aad ku weyn, ayuu gareeyey isagoo ilka isku garaacday cabsi daraaddeed. candhuuftan la qiwaayey, meel laga jirana garan waayey cabsi daraaddeed. cirfiidku markuu arkay odayga kalluumaysatada ahaa, ayuu waxa uu yidhi, laa ilaaha ila allah suleymaan nebigii alleh. kadibna waxa uu sii raaciyey, nebigii allow, ha idilin mar kale, hadalkaaga ma khilaafi doono, mana kuga caasin doono. markaas ayuu odaygii yidhi, ma Suleymaan baad hadda nebigii allow leedahay, iyadoo oo nebi Suleymaan geeriyooday 1800 oo sano ka hor, annagoo joogna aa kugusamaan, maxay tahay qisadaada, maxaana halkan lagu geliyey? cirfiidkii markii uu maqlay hadalkii odaygii, ayuu waxa uu yidhi, hadday saastahay bishaarayso odayahow. odaygii ayaa yidhi, maxaan ku bishaaraystaa oo aad igu bishaaraynaysaa? cirfiidkii markaas ayuu waxa uu yidhi, dhimashadaada ayaan kugu bishaaraynayaa isla saacadan inaan ku dilo, weliba dilis midii ugu xumayd. markaas ayuu odaygii yidhi, maxaan ku mutaystay oo sidaan dhan iigu dilaysaa? markaas ayuu cirfiidkii yidhi, wallaahi adigaa mutaystay in sidaas laguu dilo. odaygii ayaa yidhi, war maxaad igu dilaysaa aniga halkan oo aad ku dhibaataysneed ayaan kaa soo bixiyey, abaalkayga miyaad sidaas iga dhigaysaa? markaas ayuu cirfiidka yidhi, warkaas ka baxay, dhimasho noocee ayaa doonaysaa inaad u dhimato? markaas ayuu odaygii yidhi, waxaan ku weydiinaa muxuu yahay dembiga oo maxaan kaa galabsaday oo sidaan igu abaalmarinaysaa? markaas ayuu cirfiidka yidhi, haddaba aniga ayaa kuu sheegayay, dhegayso. odaygii oo aad u cabsanaya ayaa markaas yidhi, soo gaabi hadalka, nafayda lugahayga ayay soo maraysaa. cirfiidkii ayaa markaas hadalka ku bilaabay, waxaad ogaataa odayahow inaan aniga ka mid ahay jinnigii maaraqinta ahaa, waxaana ku caasiyey hadalkii nebi alle ee Suleymaan daud. markaas ayaa waxa uu ii soo diray wasiirkiisii Aasif bin Barqiya, si qasab ah ayuuna ii waday, wuxuuna ii geeyey nebi Suleymaan. waxaana laga hor istaajiyey nebi Suleymaan hortiisa. markuu ii arkay nebi Suleymaan, waa igu cudubilays, wuxuuna ii soo bandhigay iimaanka alle iyo inaan hadalkiisa adeeco, waana diiday. markaas ayuu dalbaday sanduuqan, wuxuuna igu xiray isagoo igu qatimay faraantigiisii. magaca alleweyne ee haddaad alle ku bariso ku ajiibo, ayuuna ku akhriyey, wuxuuna amar ku siiyey jinnigii adeec inay igu tuuraan moolka badda, waxayna igu tuureen. markaas badda ku dhex xirnaa muddo 100 sano, ayaana waxaan ku qaylinayay qof kasta oo iga soo bixiyo meesha inaan qadan ka dhigi doono inta nolosha ka hartay oo idil. 100 sano ayaa kasoo wareegatay, meeshana qofna igama uusan soo bixin. markaas ayaan haddana ku qayliyay qof kasta oo iga furo meeshan inaan u furi doono kaydka dhulka oo dhan. 100 sano ayaa kasoo wareegatay, haddana qofkii iga furana ma aanan arkin. kadib markay kasoo wareegatay 400 oo sano, waxaan ku qayliyay
weydiiyay qof kasta oo iga furo waxaan u sameyn doonaa wax kasta iyo wax oo iga codsado. Mar kale haddana 400 oo sano ayaa kasoo wareegatay oo cid iga furta waa aan waayey. Markaas ayaan xanaaqay xanaaq aad u daran, waxaana dhahay qofkii iga fura isla saacadu iga fura ayaan dilayaa anigoo oo doorsiinaya sida aan u dili lahaa. Markaas adiga ayaa iga furay, ee niyeyso sida aan kuu dili lahaa. Markaas ayuu odayga kalluumaysatada ahaa maqlay hadalkii cirfiidka, ayuu waxa uu yidhi, waa cajiib wallaahi, hadda qofkaas sugeysa inaad disho ee meeshaan kaa furi doona ma anigaa noqday. Markaas ayuu odaygii haddana yidhi, iska kay cafi, allah ha ku cafiye. Markaas ayuu jinigii yidhi, waa qasab inaan ku dilo si aan ballanteyda u oofiyo, ee waxaad rajid intaadan dhiman ii sheeg si aan kugu xaqiijiyo, waana ballan inaan ku dilin inta aan ku xaqiijinayo waxaad u baahan tahay. Markaas ayuu odaygii xoogaa fikiray, kadibna ayuu yidhi, magaca alle weyne kugu dhaariyey adigoo intaan la eg sidee sanduuqan aad u yar lagu geliyey. Cifiidkii markii uu maqlay magaca alle weyne ayuu giriiri. Markaas ayuu waxa uu yidhi, ma waxaad rumaysan laadahay sanduuqan aad u yar inaan geli karo? Markaas ayuu odaygii yidhi, macquul maba ahan, waxaaba shaki iga jira inaad sanduuqan kasoo baxday iyo in kale. Markaas ayuu jinigii yidhi, haddaba aniga ayaa ku tusayay arag. Kadibna shahrisaad waxa ay ogaatay in subixii oo dhow yahay, sheekadiina halkaas ayay ku joojisay habeenkii afaraad. Markuu sanduuqa galay ayaa odaygii sanduuqa ku xiray isagoo shaabadiina ku qatimay. Markaas ayuu odaygii ku yidhi, jinigii toogtiisii niyeyso, dhimasho noocee ayaad doonaysaa si aan baddaan mar kale kugu tuuro? Cirfiidkii markuu hadalkaas maqlay ayuu odaygii ku yidhi, ogaadayna in sanduuqii mar kale lagu xiray, ayuu waxa uu yidhi, walaalo waan ku baryayaa mar kale badda ha igu celin. Markaas ayuu odaygii yidhi, imise jeer ayaan anigaba ku baryay oo aad iga diiday baryadayda? Weliba adoo meeshaan ku jiro kumanaan sano kaasoo saaray ayaad abaalkayga iga dhigtay inaad disho. Markaas ayuu cirfiidkii yidhi, iga fur walaalo, waan ku wanaajin doonaa, waxa aad rabtana waan kuu samayn doonaa. Markaas ayuu odaygii ku yidhi, been ayaad sheegaysaa, waxaana tahay jinni nacalad ku dhacday, mana laga yaabo inaan mar kale kaa furo. Waxaadna ogaataa in aan aniga iyo adiga la mid nahay, sidii boqorkii la oran jiray yoonaan iyo xaakimkii la oran jiray rooyaan. Markaas ayuu cirfiidkii yidhi, maxay ahaayeen boqor yoonaan iyo xaakimkii rooyaan, maxayna ahayd qisadooda? Markaas ayuu odaygii yidhi, ma waxaad rabtaa in aad ogaato sheekadii boqor yoonaan iyo xaakimkii rooyaan? Markaas ayuu yidhi cirfiidkii, haa, ee bal ii sheeg muxuu ahaa xaalkooda. Haddaba aan bilaabo qisadii boqor yoonaan iyo xaakimkii rooyaan. Odayga kalluumaysatada ahaa wuxuu hadalkiisa ku bilaabay, waxaad ogaataa cirfiidyow in waa hore ee muddo aad u fog laga joogo in ay jireen boqor la orinaan kaasoo ka talin jiray magaalooyin ka mid ah dhulka Faris oo hadda loo yaqaano Persia iyo dhulka Roomaanka, waxaana la dhihi jiray boqor yoonaan. Wuxuuna ahaa boqor hanti badan, ciidan aad xoog badanna leh, waxaana jirkiisa ku yaalay oona lahaa baras. Baraskaasoo ay daaweyn waayeen dhammaan dhaqaatiirta iyo intii isku dayi kartay ee wax taqaanay, waxaana wax ka tari waayey dhammaan daawooyinkii iyo isku dayadii la sameeyey oo idil. Boqorkana waa uu dhibsanayay qabitaanka uu qabo cudurka baraska, iyadoo xaalka siyaasiyay ayaa magaaladii soo galay nin xaakim ahaa aadna u daaweynaa, waxaana la dhihi jiray xaakim rooyaan. Wuxuuna aqoon u lahaan jiray kutaabtii Griiga, Baarisiga, Roomaanka, Carabiga, Saryaaniyada, waa luqadii ay ku hadli jiray Nabi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale xaakim rooyaan wuxuu u yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xidigaha, iyo kan sida looga faa'iidaysto dhulka. Wuxuu kaloo yaqaanay sida dadka loo daaweeyo daaweyn dabiiciga ah, isagoo sidoo kale ahaa faylasuuf. Sidaas daraaddeed ayaa loo dhihi jiray xaakim rooyaan. Markuu muddo magaalka joogay ayuu waxa uu maqlay arrinta boqorka inuu baris qabo, waana la daaweyn waayey. Wax daawadiisana way qoowayeen dhammaan dhaqaatiirta joogtay boqortooyada oo ka tirinayay boqor yoonaan. Si aad ula socoto qaybtani qaybta xigta, fadlan taabo subscribe balaggan horu raacay. Sidoo kale sheekadani waxaad ka helaysaa iyadoo qoraal ah bogga Facebook aanu ku leenahay Cabaash Urush. Fadlan iyo ku dhaafin qaybtan qaybta xigta. Aad sidii.